macallimiinta xirfadda tuniinka ee Hanwa Academy ayaa tababar u furay ardaydii hore ee macadka. Tababarkani ayaa ah mid lagu baranayay samaynta maaskaro ama wajigashi ama waxa afka qalaad loo yaqaano face mask. Maskarada ama face maskska ayaa ah kuwa loo sameeyay hab casri ah oo ay hay'adaha WHO iyo CDC ku taliyeen in la xirto si looga hortago faafitaanka caabuqa COVID-19. Waa kan mid ka mid ah macallimiinta oo u sharxaya ardayda habka ama wadiiqooyinka loo marayo marka la sameynayo maskarada. Labadii laastigna waa kaasa. Labadii laastiga aad idin sheegay waa tanaa. Qaybta filtrana waa tanaa. Way tanaa. Labadii laastiga dhagax leh, biigoogin leh. Tababarkani ayaa ka koobnaa jarjaridda mara noqon karta maskaro iyo tolinkeeda. Macallimiinta ayaa ardayda u tusaya qaab farshaxameysan oo ay u talayaan maskarada. Kadib macallimiinta ayaa ka jeegareenayo ayagoo ka jeegareenayo inay toleen face mask dhererkiisu yahay 15 inji balciisuna yahay 8 inji iyo inay calaamadeeyeen meel bannaan oo ku beegan dhex bartamaha face maskiga si loo geliyo filter iyo inay ku daraan 7 inji oo laastiig ah iyagoo ku kala xiraya darafyada marada. Kadib face maskiga ayaa diyaar u noqonaya in la package gareeyo. Marka loo gudbiyo qolada packaginka, waxay sameynayaan inay maskarada jeermis dilaan ka hor inta aysan package gareen. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda USAID oo naga caawisay tababarkani.